ciidamada nabad ilaalinta admis ayaa faarujiyay guudaan goobi ay ugu sugnayeen magaalada Jowhare caasimadda dowladda Hirshabeelle iyadoo maalmihii ugu dambeeyay xarumo badan ay ugu sugnayeen deegaanada Hirshabeelle faarujiyay iyo qayb ka mid ah Soomaaliya magaalada Jowhare si toos ah maanta ugu baxeen saddex qaybood oo muhiim ah ayaa waxa la wareegay ciidamada militeriga Soomaaliya goobta xil wareejinta waxa ku sugnaa saraakiil ka socotay ciidamada admis ciidamada qaranka Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay madaxtooyada Hirshabeelle wasiirka maaliyadda Hirshabeelle ugu horeen waxa goobta ka hadlay General Ibrahim Yusuf aan u mahadcelinaynaa saaxiibadeena admis oo muddo dheer nala soo shaqeeyay 12 sano ah naftooda iyo maalkooda dhigooda noo horay si ay garabkeena u istaagaan oo cadawga dalka ka jira qaybta qayb la xalay ugu qaataan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa taas waxaan leeyahay saaxiibaday waxa joogna way la sii shaqeyn doonaa hadii Allah yiraah waxa la shaqeyn doonaa ayagana inta joogta ku baxna waxaan leenahay Allah nabad gelsho atagaana waqtigoodi oo wacnaado intaas markaan intaas soo baxo waxaan aad ugu faraxsanahay boqolkiiba boqol ciidamada SNA dhamaan ciidamada qalabka sida SNA kale yaan dheene ciidamada qalabka sida oo xilligan ciidamada admis kale wareegaya xorooyinkii ay ka shaqeynayeen arintaas waxaan rajaynayaa inay aad iyo aad uga soo bixi doonaan waajibaadka iyo shaqada ay ka leeyihiin shaqadii admis lagala wareegana ay sii socon doonto haddii Allah uu dalayra shaqadaas ma noqon doonto shaqo dib loo soo weydiiyo oo socon weysa ma noqon doonto haddii Allah uu dalayra shaqadaas way socodaa sii socon doonta meel kale meelihii oo shalay ay joogto ka fogna way sii tagi doonta haddii Allah uu dalayra maadaama ay muddo dheer ay joogeen oo ay wax badan soo horeen haddii Allah yira markii shaqadu ay dheeraato shaqo ay aad ugu farxaanaa meesha ka soo bixi doonto markii la is wareesto oo la yiraahdo war xaggee joogtaa shaqada halkaas ay joogtaa shaqo ayaynu aad ugu farxaan meesha laga sii dhaqaajiyay noqon doonta hadii la yiraahdo shaqadii aad wareejisay aad idin rajo geli doontaa idin farxad geli doontaa halka ay marayso iyo sida loo qabto iyo xaaladeeda aad idin farxad geli doontaa hadii Allah uu dala yiraahdo waxaan kalaan caday doonaa xeryihii aan kala wareegnay oo saddex xaar ahay oo ka koobnay baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo xarada weyneed oo Hirshabeelle qaybta bari ka xigtay inaan kala wareegno maanta kala saxiixanay waajibaadkii inaan gudo doono hadii Allah uu dalayra arintaas aad aadan u mahadcelinayna mar labaad xilliga ay soo martay iyo heerka inta ay soo gaarsiiyeen inaan soo jireen inaan soo shaqeyn aad aadan u mahadcelinayna ciidamada qalabka sida oo ilaa iyo heerkaas in ay la wareegan gaareen oo shaqooyinkaas soo qabteen ayagana aad aadan boqolkiiba boqol ugu mahadcelinayna saraakiisha dibleyda alifleyda dhammaan ciidamada qalabka sida aad aadan u mahadcelinayna ayagana arintaas waxaan ku tigi doonaa annagoo shaqadan inta soo gabagabeyna saaxiibadeena iyo burundi ayaa annaga aan goobo kale aan inta isla shaqo tagno oo isugu tagno aan iska wareysa dheerkaasan gaari doonaa inaan ta shaqooyinkan soo gabagabeyna hadda soomaali ka jiro oo soo dhameyno oo cadowga iyo waxa ka jiro dhan aan soo gabagabeyno dalal kale aan u aadi doona nabad ilaalin aan intu aan iska wareysa doono oon beri aan dhihi doona war xaaladda beriga xagee martay iyo xagee maanta joogtaa aan isdhihi doona saasaan rajeyna hadii Allah uu dala yiraahdo waa mahadsan yihiin boqolkiiba boqol dhammaan waxa waxaan leenahay wax dhintana allah u naxariisto waxa joogna allah u booqadhayo oo dhaawaca haddii allah uwada la yidhaahdo soo dhawaada waa mahadsantiin wasiirka maaliyadda Hirshabeelle cabdiraxiin ciise cadow oo goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyay ciidamada admis waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada burundi halkan Hirshabeelle joogay anoo magaca madaxweynaha Hirshabeelle ku hadlaya waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan saraakiisha iyo ciidamada iyo dowladda iyo shacabka Burundi waxaan rabaa sidoo kale inaan u duceeyo qof kasta oo ka dhimatay ku dhimatay dagaalka aan cadawga Al-Shabaab aan kula wada jirnay oo ka dhimatay dowladda iyo shacabka Burundina si gaar ah ugu duceynaya waxaan kaloo rabaa idin kaga sida mahadcelin shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle qaybihiisa kala duwan iyo deegaanadiisa kala duwan iyo meel kasta oo aad ka shaqeyseen salaan ayaan idinkaga wadaa ayagana shacabka iyo dadweynaha community-ga idin soo diray runtii aadan ugu faraxsanahay maanta xafladan inaan joogno ayadoo maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegayaan mas-uuliyadda amniga deegaanadooda iyo dowladoodii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waana ugu hambalyeynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishooda sarsare taliyahooda iyo saraakiisha sarsare iyo ciidamada qaybahooda kala duwan sida ay ballanqaadeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed
هدانا دولة هرشبيلة وحان جانك جيسن دونا إن إذا ما دلوا ريجا يحرمهان كلا دون إنن كرب السينو أو أن جانك السينو سيدي أمني يكسو لهاين سيدو كلا إذا ما دنا أمني بوليس كيو دراويش تيو إذا ما دنا كلا دون أيقونه وحودي أرسينهين إن كقريب قطان أمني أو جابها أي كبحين إذا ما دنا أمسهم أتمس إيو دمان أمني إن جانك جيستان دياروين نقدم بين وحاليها إذا ماذا بروندي يلك عنك بحياة نبض قطعة دل كيني يدت كيني نبض قطعة وحنا إذا كان هذا علينا قلبي دي قاعد بحسن يا وقت قاعد بحسن ما هي المام الدورنا أبل كاسن أكتر نويلا إفرح موسى وربهين تشاور جوهر إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سوياهي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة